halkan waxaan ku wadaagaynaa qaybaha bulshada iyo hannaanka siyaasadda. Barnaamijka isaga ama aragtidaas waxa u kala baxdaa 4 darajo, waxaana alifay oo soo shaac saaray Dr. Cabdalla Nafiisi oo ah aqoonyahan ku tagay cilmiga siyaasadda oo u dhashay dalka Kuwait. Wuxuu yiri 4 qaybood waa sida 3 geeski. Fiidinta sare waxaa jooga hoggaanka siyaasadda ee markaa meel walba ha ahaato, meel walba hoggaanka siyaasadda waxaa ku xiga dadka siyaasadda u socda ee raba in ay siyaasadda galaan oo hoggaanka noqdaan, ama dadka jecel inay saameyn ku yeeshaan, saameyntaas oo ah mid ay ka helayaan dheef macnawi ah ama maadi ah iyo wixii lamid ah. Waxaa ku xiga darajada dadka walwalsan. Dadka walwalsan yaa wey? Dadka walwalsan waa dadka markaa meesha la joogo ama ku haysta ganacsi ama aqoonyahan u ah ama ku nool ee wacyigooda furan yahay ee arkaya waxyaabaha khaldan ee fikradaha haya ee raba in wax la saxo. Waxa ugu hooseeya dadka guud ee caamada ah oo aanan soo dhaafsiisanayn la halganka nolol maalmeedkooda. Wuxuu yiri markaa dadka darajada 2aad ku jira ee ah kuwa u socda siyaasadda ayaa waxay abuuraan gaashaan diidaya in qolada walwalsan ee ka hooseysa qolada ay saameyn ku yeeshaan ama fikir la wadaagaan amba wax ku baraarujiyaan darajada sare ee hoggaanka. Sidaa daraaddeed, waxaa arkaysaa dalalka dib u dhacay ee aan ka mid nahay in ay jiraan dad political elite ah ama siyaasadda saameyn ku leh oo dadka madaxda ah waaqica completely ka qariya. Dadka iyaga ah waxa ay leeyihiin saameyn xooggan, taas oo u diidaysa in madaxdu la falgasho waaqica. Waxaan ku darayaa qiso ka dhacday dalka. Qisadaas waxay sheegaysaa in nin madax ah uu qaatay go'aan culus oo saameyn culus ku yeelanaya bulshada. Ma doonayo inaan faahfaahiyo si aan waxba loo fahmin, laakiin waxaan rabaa inaan kontekstiga iyo waaqica jira aan sawiro. Marka ninkaas isaga ah ma arkayo waaqica iyo waxa bulshadu ay tabanayso. Go'aanka uu qaatay dadkii madaxweynaha la taliyaasha u ahaa waxaa ka mid ahaa dad aysan dadkoodu dalkaba joogin ama noloshoodu aad uga sarreyso in go'aamada nooca ee hoggaanku qaatay ay saameyso. Waxaa jira marka nin dadka la taliyaasha madaxweynaha ka mid ah ama hoggaankaas ka mid ah oo arkayay dhibaatada ka dhalanaysa go'aanka uu madaxweynuhu qaatay. Wuxuu yiri marka, waxaan awoodi waayay inaan fikraddii la wadaago, waayo dadkii iiga dhowaa madaxweynaha iga xigay baa ahaa dad aanan maaragtay bulshadii la duruf ahayn. Waxaa laga yaabay isaga laftirkiisa markaa inuu ajendayaal kala watay oo uu ku jiray dabaqada 2aad ee madaxda u diidan inay waaqica aragto iyadoo ka soo xiganaysa dadka wacyiga leh ee bulshada ku jira ama deegaanka ama waddanka ee maaragtay wax uga socdaa. Sidaa daraaddeed, marka hadda waxaan mudaa in aan isla fahannay ahmiyadda ay leedahay ama saameynta ay leedahay dabaqada 2aad. Dabaqadaas oo hagaagta oo la saxo ama lala xisaabtamo ama culays la saaro ay ku soo baxayso ama ay ku saxmayso wax badan oo waaqica ka khaldan. Intaas ugu muhiimsan fariinteeda. Waad mahadsantihiin.